السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعبد مالك موسى أظن أيان كهدلينا. وكما عبد مالك محاسن الله حري والعالكين. عبد المالك هو وداني سوماليات او جعل دتكيس اي دلكيس اي دينتيس ساس دراديد دتك حرية او دباتيني او دتك او كردشي ولي وحو شيغي انو الدنيا ذا او جعل يهي مغالا ذا او كردشي او مغالا ذا برعا او سن جعلين انو مدو تدبع عشا او كمخناد وارن اد لغو فرح رنتي ان qoraysigaasna wuxuu bixiyey maalmihii u dambeysay ka soo tagaya ku arkay facebookgiisii isagoo jooga magaalada muqdisho. Maadaama sidaas tahay, cabdimaalik walaalkeena waa kana sawirkiisa sida kaaga muuqdaba. Waxaa idiin soo tabaneysa mowduucan Summit IT Training Center, anigoo cabdilif aadanna waa ila socodsiin. Cabdimaalik muxuu yahay haddaan qeexno? Cabdimaalik وحواي صحفي أم صحفي واحد تقانا بورية أم ورتبية سيدا الزراد وحوان كوية عاون تدتك تباليسا جعيل كمدن مدى الصومالية كدي رشادة إتوبيا إنو دتك أبدامية كدقست قطرت دتك كوسو dalka ku soo socota. Sidoo daraadeed, si inta kaaga muuqata waxaad arkaysaa in shaqsiga sanadkaas la siiyey oo sidoo Amiir Caamir ku sheegay website-kiisa uuna istaahilay in la siiyo. Safarka waa safarkii magaalada Muqdisho ku tegay bishii Febraayo 2017. Ujeedadiisu waxaa ahayd laba arrimood sidoo isaga tilmaamayba: caawinta nin فنان هان جيري أو عبد التعليل اللي يراه ذا إنه لعاق وقيه لابو إنه تهنية مدحوينا عصوب إيه مضان فرماجة أن لابو ذا سار ريموت أيوت المامي ساقا أن ألقا واحكا مغضا طبعا إنه لتاقية هاي فرماجة dad waxa jira facebook meelaha ka hadlo yiri muxuu siilaan yahay loo istaagi waay siilaan waa idin soo wada insha Allah. Wariyaha ma lahan qolo gooni ah iyo shaqsi qaas ah. Qof kasta war ka soo qaadaya inuu la istaago oo su-aashii ay dadka maskaxdooda ka guuxaysay uu tilmaamo ayaa muhiim. Nacaybka Ethiopia marka Ethiopia waxaa laga sheego in wax laga sheego idaacadaha waa dembi, ama ha noqoto magaalada Muqdisho, ama ha noqoto Puntland, ama Somaliland, Ethiopia hadda soo qaado waad maqan tahay. Waxaa daliil oo liman xildhibaano hadda kahor cawil daahir keenay TV-ga Universal. Wixii ka dhacayda waa ogeyn, cawil xabsi baa lagu tuuray. Nimanka xildhibaanadana waxba lama yeelin. Marka waxaad dareemaysaa dabcan heerka ayna gaarsiisay Ethiopia. Marka qofkii wax dhaha waa dembi, xitaa wariyaha shaqada looga eriya oo ma soo qaadi kara arrimahaas. Nimanka madaxdana waa sida walaalkeen tilmaamay, waxay yidhaahdeen waa walaaladeenni. Laakiin cabdimaalik waa geesi mudan in baal dahab oo Soomaaliya taariikhda ay u gasho oo lagu qoro. Isagoo xabsiga ku jira ayuu wuxuu soo duubay dabcan oo yidhaahday nimankana maamula waxay yidhaahdeen Ethiopia waa walaalaheena, haddii aan koonfurta Soomaaliya tagana oo Muqdisho tagana waa dembi. Waa macnaheeda heerkaas dadka la gaarsiiyey. Aniga ka shaqsi ahaan ra'yigayga anoo cabira waxaan u arkaa nimanka walaaladeena madaxda ka Somaliland dad koox ah oo rajiim ah oo ujeedadooda iyo danahooda ilaalinayaan shacabka. Waan ka hadli doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Raggaas waa dad iyaga ujeedo gaar leh oo ujeedadooda inay gaaraan rabaan. Dhalinyaro yaryarna laguma soo daro baarlamaanka, waa zoon iska xiran. Intaasunbaa is-og, intaasunbaa la isku shaandheeyaa. Bas qurbaan baa laga keenaa mid oo la yiraahda ninkaasana anfacay, ninka iiga anfacayn bay keenaan. Dardaaranka muxuu yahay marka
شعبك الرئيس سومالي لان واا شعب قيمة بدن او ظلميقا كرديديا وحي ليهين عقال يا علماء اكتيدا اد اوغو وين مركا هلاغا شاقيو سيدي ولالكينا حرنمديسي اوغو هلي لان واا مسألدكو شعبك واا شعب قيمة بدن maamulka Soomaaliland waa inay shacabkooda ka dhaafaan cabburinta shacabku waa shacabkiinni ee u naxa u tuura kana daaya inaad nacsiisaan wadankooda qofka haddii la nacsiyo wadankiisa dhibaatay leedahay berrinta markaad nacsiiso marka wuxuu kugu noqonayaa oo ay mucaarad ay idinku noqdaan oo hadhow idinka hor yimaadaan waa sababtay keentay waqooyiga soomaaliya inay koonfurta soomaaliya yidhaahdaan wayna dulmisay waa sababta ay idaacadaha ka sheegaan yiraahdaan xuquuq badan baa nalaga galay haddana haddii shacabkoodii sidaa caburiyaan dee tii shalay aad ka cabanayso baad samaynaysaa wixii shalay adiga ka cabanaysay unba maanta adiga faraha kula jirtaa marka waxaad noqonaysaa koox ujeeddo lahayd oo shacabkooda una tuuraynin oo dantooda inay gaaraan rabaan sidaas daraaddeed waa in shacabka laga daayo caburinta qofkana waa inuu sheego haayo dad badan baa waxay leeyihiin wariyaha waa inuusan gelin oo ku ekaado sida sawirka kaaga muuqdaba walaalaha facebook kuwaan daconaya le muxuu uu ka doonay siyaasad buu galay horta mid baa idin saxaa addiinu min asiyaasa diinta ayaa siyaasada qofka muslimka dhexdhexaadka ma noqon karo wuxuusan islaamnimadiisu dhexdhexaadka noqon karin waa caqiidadiisa in walaalaha muslimiinta kale uu garab istaado hiil iyo howlba alwalaa walbaraa ma ka noqon karo dhexdhexaad ama inaad gaal noqoto ood caddaato gaalnimadaada ama inaad islaam noqoto wax u dhexay ma leh hiil gar iyo gardarobo inaad walaalaha muslimiinta aada la istaagto okay marka maxaa jira nin kale marka asaga oo taagan ninka isaga taagan oo leh asalka annaga maaragtay wuxuu galay siyaasad war qadiyada siyaasad maaha etoobiyaad wax ka sheegta waa qadiyad etoobiya maxaad wax uga sheegtay haddii etoobiya wax ka sheegtana xabsi baa lagu dhigay sidaa soo tilmaamayba cawil daahir ahla loo dhigay qof kastoo etoobiya wax ka sheegana waa la dhigay xitaa heer waxay maraysa niman iska fanaaniin oo london jooga in wadanka ingiriiska la yihahda riboort baa idinka geynayna safaaradaha idinku dacweynayna oo gabro wax ka sheega waad la socotiin social mediada si fiican u fiirisaan marka waxba yaa lagu andacoonin adiga soomaaliga sheeganaya ee soomaaliga ah ha u jawaabin ha dhihin siyaasad baad gashay hana difaacin reer hebel iyo reer hebel diinta mina siyaasa ah haddii marka uu qofka tago magaalo kale dembi maahin fanaan yaroo ka tegay magaalada hargeyso muqdisho tago xabsi la dhigay maadala nin oo wariya oo waraysi soo qaaday maxaad sugaysaa waxaad ka sugta ma jira runtii xaqiiqatan in isaga la dhigana way noqonaysa walaalaheen waxaan leenahay marka intaad social media soo fadhiisanin oo hadlin waxaad ku hadlaysa qiime waxay ila tahay waxay kula tahay wax hubi horta nin le waxaan arkay muxuu la istaagay farmaajo magaciisiina inta ka xuso ma raba ninkaas sababtoo ah qofka magaciisa markii la xuso wuxuu noqonaya caan uu kugu soo caanbixi marka magaciisa in la xuso ma raba laakiin qofkaas uu is ogyahay isaga oo leh muxuu farmaajo la istaagay ama waraysi uga soo qaaday ama ugu maaragtay hambaliyeeyey madaxda somaliland baa u hambaliyeynaysa qaar ka mid a marka qof hadduu meel ku guuleysto loo hambaliyeeyo wax dhib ma laha dembinamaana gelin marka wariyahana waa shaqadiisa qof kasta inuu war ka soo qaado war saxna u raadiya ummadana usoo tabiya wixii ama ragga leh siyaasa siyaasadda waxaa ah siyaasa waxaa la dhahaa haddaad muslim tahay oo qadiyada etoobiyaad ka hadasho etoobiya waa masiixiyiin annagana muslimiinana saas daraaddeed kor iyo hoos waa in loo sheego caruurteena lagu dhiirageliyo la yidhaahdo cadowga keliyan leenahay waa iyaga ama adiga ku faraxsanow ama taageersano etoobiya walaalaheena wax walaala yihiin ma jiro annaga muslim lahaa iyaga gaalnimi baaqo kama hadlaayo dadka soomaaliyeed meesha ku nool ee walaalaheena kilinka shalad dadkan ka hadlaayo waxa waaye waddanka dadka maamula ee tigreega gacanta ku hay marka shacabkaa gumaadaan oo sida walaalkeen u sheegay intaas keliya waxa loo haysto marka waxaan leeyahay walaalaha soomaaliyeed meel kastoo joogta haddii walaalaha maamulada sidaas oo kale ay ku dhiirinayaan adduunyada waxaa jira institution caalami la raaco nidaam caalami ha la marsiiyo inta social media ha u midowdo
لو يرفريا لقبنايا ايغو قديدود ميل با لساري فرتا لوغو ييرايا سيدي ايتوبيا فرتا اوغو ييرتي ايتوبيا اي غوبلادا سومالياد اي داسكا سي غردارا كو خيراي وا ان غعانتا لوغو ييرو وا لا ييراهدا شرعيغا وا ان لا هوركين هدي اي غران وايل دي ادويدو وا لو تاليا ايغا نيمكان انترناشونال كوميونيتي اوتري انترناشونال كوميونيتي غا مارينا شرعيغا عالميغا لا مرسينايا هادو قفك حدود دي سي صور لاف لكن مركو روا اني اوغادان قفك حق ليا وحسن حق ليا وركا قارا لقيا اني يرادان قبل كان شرعي صحف نمضة ودي صحف نمضة وحا عامة صحفي كتر سن كنيديان كا وحق ليا انو امريكا كصور تسمي ريبوت يسوغونا الحقوق دي ودن كي كندا انا داوعي ان حقوق دا عالمي قمرا ورياشو حلين شرعي عالمي اوجرا ما هنا شرحي كوح ميل اسكتي ما دتيرادا annaga waa caburina oo shabaabkii yiraahdaan annaga waxaan yiraahnaa waxa ahayn ma soconaysa koox meel fadhiisana tiraad annaga waxaan wax soconayn ma jiro waa waxyaalaha wariyayaasha magaalada muqdisho ugu baabeen waa waxa wariyayaasha meel kasta soomaaliyeed ay xuquuqdooda loogu diidsan waxaan leeyahay nimanka isku sheegay inay wariyayaasha u doodaan ama xuquuqda warfaafinta u doodaan ama wasaaradda warfaafinta waa inay arrimahaas wax ka qabtaan iyaga muhiim ah inay nidaam caalami u sameeyaan oo maamuladan gobollada la xakameeyo awoodda caalamigana la marsiiyo نظام كستو كو حق قدونا شرعي قوي الله وافد جيوان ما هنا اللي جوجيا بنا اللي جيفيا بنا اللي قد دافم إله وحك الرجيننا سبحانه وتعالى ولكن إنه حريدين حريدي سي إلهي سي أنا قنا نقد إلا ما بدد ودنيين ويسكر دافنا لو جيل لماذا وقبل كان كل شيء مقال ذا أول شيء أن لحجع الله سنايو وقد يدعم كان كتغا وحيدك كتغا أمانا الله ملك استودوني ذك جوكتم